magaalada Yalta ama Chelta waa magaalo dhacda badda madow isla markaana ka tirsan gacanka Kremlin strategiga waxaana kamid tahay magaalooyinka taariikhda gaarka ku leh dunida iyada oo la aaminsan yahay ilaa aasaasay sanadkii 1830kii kana ay mid tahay magaalooyinka ugu strategic ee dunida barnaamijkan warwareynta wadaa waxaan ku eegi doonaa shirkii Yalta iyo yaababkii ka dhacay ee u dhaxeeyay hoggaamiyashii guuleystay sanadkii 1945. Markii hore sidoo kale ku soo wada barnaamijkan warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh. Shirkan wuxuu ahaa kulan taariikheed ay isugu yimaadeen saddexdi dal ee ugu tunka weynaa dalalkii dagaalkii labaad ee dunida ku libeystay. Waxa buuxdhiga u ahaa saddexdi hoggaamiye ee ugu tunka weynaa dunida dhanka militariga xilligaas. Waa madaxweynihii Mareykanka Franklin D. Roosevelt. Raysaarihii dalka Britishka Winston Churchill iyo hoggaamiyihii midowgii Soofiyeed ee Joseph Stalin magaalada Yalta ama Chelta waxay saaran tahay badda madow ee gacanka Kremlin waa buqcad aan ku aqbow daran xilliga diraacda waqtigaasina waa bishii February sanadkii 1945 oo ay isugu yimaanayaan hoggaamiyasha saddexdaas dal waa shirkii ugu weynaa ee lagaga hadlayay in la xoreeyo dunida la gumaysto oo dhan iyo cudub dambeedka Yurub kadib jabkii Jarmalka arrimaha muradda ah ee Mareykanku gaarka u leeyahay taariikhyahanada dhanka xornimada dunida wax ka xardhaana isku raacsan yihiin waa dadaalkii Mareykanku u galay dunidii la haystay ee ugu darnaayeen Aasiya iyo Afrika in xornimadooda la siiyo waxaa sabab u ahaa Mareykanku dadka cadaanka ah ee isku urursaday waxay u badnaayeen dadka soo cararay tacadiyadii qabaailka kale ee Yurubtu u geysteen intii u dhaxaysay qarniyadii 15aad iyo 16aad sidaas daraadeedna si fiican ayay u garanayaan gumaysi iyo tacadi aafadi labadan dal ee kale se midna raali kama ahayn arrinta xoreynta maxaa yeelay mid waa gumaysta gaamray wuuna ku ilmo korsadaa dhacda dadka kale hantidooda iyo khayraadkooda iyo ku shaqaysiga ummadaha oo waa dalka UK kan kalena waa shuuci gaamirsanaa oo dhibto markaasi xorriyadda qaawlka iyo dadkuba balse aan lahayn sooyaal gumaysi iyo oqoto dheer weyna ku tooqaan mararka qaadkood ruushku inaysan weligood dad kale geesgaraacin ama aysan doonsan haddaba sheekooyin la yaab leh oo waxaa jira mar walba dhaca sheekooyinka qaarkood waxay noqon karaan kuwo aan la hubin kuwo kalena waxay yiraahdeen waxay dhacaan si dhaba ayay u dhacaan sidoo kalena waxay ku yaalaan taariikh laba sheeko oo la yaab leh ayaa jira oo dagaalkii labaad ee dunida la xiriira ta koobaadi waa sheeko la yaab leh oo ku saabsaneed in wiil uu dhalay Stalin hoggaamiyihii midowgii Soofiyeed ay qabteen ciidamada Italiyaanka Joseph Stalin wax aruura wuxuu lahaa wiilkaasi wiilkuna wuxuu ahaa askari ku jira jiida dagaalka sidoo kale ciidanka Ruushku waxay gacanta ku hayeen isla markaana ay soo qabteen Marshal Buha oo ciidankii dalka Talyaaniga ka tirsanaa markii xaaladda labada dal ay xumaatay isla markaana dagaalku muddo soconayay ayaa waxaa la soo diray telegram kaasoo madaxweynihii dalkaasi Ruushka ama raysaarihii Mr. Joseph Stalin loogu sheegay in wiilkiisa gacanta lagu dhigay warqadda telegramka ee weegaasi soo gaadhay aqalka Kremlinka waxaa lagu soo qoray in haddii aad soo dayso maarshaalka isla markaana aad sida ugu dhaqsaha badan nagu soo wareejiso isagoo nabad qaba anana wiilkaaga isagoo nabad qaba oo libaysan oo isla markaana aan wax dhaawaca jirkiisa ku oolin ayaan soo gudbinaynaa hase yeeshee bal firo aabe wax aruura hal cunug kala cunugiina uu wiil ahaa askarina uu yahay isagoo waddankiisa difaacayana ku jira jiida dagaalka oo la qabtay muxuu falay warqad jawaab ayuu weydiistay inuu karaanigiisa dib u qoro waxaana lagu qoray oo kaliya Ruushku dable maarshaalku ma bedesho oo taa macnaheedu waxa weeye maarshaalku waa taliyaha ninka ciidan ugu sarreeya ama darajada ciidan ee hoggaamin kara ilaa isla markaana howlgali kara ilaa 1 milyan oo askari dablana wuxuu kaliya qaadaa qori isla markaana wuxuu qaataa amarka dabeedada dagaalka ayuu jiid galaa taas waxay caddaysay in markii hore wiilkiisa kaliya inuu jiida u diro aysan ahayn arrin sahlan sheekooyinka kale ee dokumentiga ee la yaab kale ee ku jira qaybta taariikhda ee Mareykanka waxaa ka mid ah sheeko aan noqotay oo kulankii intii uu lagu guda jiray magaalada Chelta ama Yalta oo labadaba lagu kala dhawaaqay afafka labadaasi dal ka dhacay kaasoo ay soo tabiyeen taariikhyahanada iyo kuwa ku suntan sooyaalka ballaaran ee dalalka garhan dadka qaada daqiiqadaha madaxdu ay ku wada hadlaan waxaa la sheegay in habeen kamida habeenadii shirku soo gabagabeeyay ay isku kaliyeysteen labadii rais wasaare ee Britishka iyo Ruushka Mr. Churchill iyo Mr. Stalin waxaa la sheegay in habeenkaas ay si weyn u fuudeen maandooriyaha qamriga waxaa kaliya oo ay weheliyeen wuxuu ahaa turjumaankoodii
وايو نينكستا أف عن كيس أهين مسيو رغني طبعا وما رباهنين إن أي برتان لقضاها طلاقة كلام تاريخيانا دو حي شيغان إن مدعوني مرايكان كفرانكلين روزفلت وغور هربا هو يجيس أو عرهابي ما دامو ويساو لكردو تنشري أما تشيسي لبادينين مركي عبتان كي غاري طبعا ناي حدقها تاكين أيا نينكستا وحي سرعة يعروش سكوتري بتاعي طب يا حالد وحي وقرينيي سروا وين ايا كركاركا ويدارتي فدبح باسن يا ان حتى هذلك اي دلحظه قادان باليس لغاري صبحي مركي واغي بريي طبعا تركودينا ماندوريي كميرمي غراشدي اي تورين نسو نقطي ايا نينكي رير لدن وحا كليا وحسوستي نقطي ان او خلي وح بدن شيغي tala ayaa ku cadaatay sida markeesi taariikhyanadu ay sheegeen wuxuuna kala garowey waxa ugu haboon ee uu sameeyo karo wuxuu kaliya ku tuntunsaday in uu diirada saaro in wixii xal lagu wada hadlay hadii ay ku jireen balan qaadiyo heshiisyo waaweyn go'aamada diblomaasiyadeed iyo arrimo kale oo hadhow markuu ingiriiska ku noqon karo ceeb wuxuu kaliya oo markaas ka fikiray inuu hadda wixii uu ogol yahay uu qoro qalinka ayuu warqada dul saaray 4-5 bog oo qoraal ah oo diyaarsan هذا الله لازم أو بمن ونعكسن كحرنين أيو ببسي كدمنا أنتو تفقية تري أيو أجيء مستر إستلين وحجات كساها وحي قرن أيه شيء سه وحي لوضع أركان وحي لوضع أركان شعسا هذا الكاجي هراء هندراب أو لجعد قفل كنا أتك مركز مستر إستلين إنه سنشي كوين كسر أبى على وقاضن هاي دلتات فديك كع إيه ولبا خمر كاني مركي ورقدي قعنت وصار يستلين أيو كوري وحي حالي وح كسوقات مري تنوي الربط دقبت عهي أنتو ساس أو أجي قرالك هجامي روشك أو دا سدير أو قشن كاليس كجس خدو أو القندي أو ميس كأكتس طالك توري أيو حوري وحبها كول ولي ترجمانكي واجب وبرين أو حالي أيان قارتي سياس ترادد لبدي النبا وح في عن محسوس الله ويل كاسنا waku day oo wandri ogobi mr istanlin oo ka dadka hoggaamiyasha dhaqanka maamulka shuuciga iyo waliba gacan adkaynta gacan adeegna waxa weeye in majaxan jaxanimadii hoggaamiyaha istanlin ay ahayd xataa tan keentay in wiilkiisi uu dhaafsan waayo nin kale oo maxbuusa si kastaba ha noqotee inkastoo ninka turjubaanka dulmi loo dilay haddana hoggaamiyuhu waa ka yaqaan habka uu dalkiisa iyo sirtiisa u badbaadsan karo xataa hadaysa kal adag شركة حكوري كيبشي نوفمبر أي سنة كيكوني يسقال بولا فرتن يصدح ذي كوب صومي مقالة تهران يحرمتي كاسو صدح ذي هجامي أي هري وكل من إنك استو مركز خلينا كرساس تدوني ذا أنت بدن كسر عني هدرة كل ما داسي وحياها ينك ولا يابلي هذا مريكان كمحادنا وجوشرتي مركلي سويديو إنه كوري ما دو مبادئ ذي جميسي لبا ayaa ugu jirtay mid waxa weey waxa loo yaqaan ilaalinta value oo kala ereyga luqadda ingiriiska ku noqonaya inuu qofku waxa uu u taagan yahay ama waxa asaga ku dhacay u san dadka kale u ogolaan inay ku dhacaan oo ah hadii aad aragto qof ka cabanaya in la dulmiyay oo aad aragto isagu wax dulminaya waligi lama dulmin ogowbay qofka la dulmiya wuxuu dareemayaa dhibaatada dulmigu leeyahay iyo xanuunka sidaa daraadeed ma jecla in wixii isaga lagu sameeyay uu diidanay inuu cid kale ku soo biyo waa qodob qodobka labaadna maadaama Mareykanka uu san qayb ka ahayn barnaamijka gumeysiga ee sareenta cadaanka weegaysi wadankiisana uu ahaa wadan furfuran oo loo soo cararo inkastoo adoonsiga dadka madow ee iibsiga uu ahaa arrin ka duwan dal lagu gumeysto hasdana waxa ay doonayeen inay ka shaqeeyaan siyaasad sumcad soo celinaya oo Mareykanka ay ku ibatirayaan dadkii cadaanka ahaa ee shaqaala ahaanta looga iibiyay dadkii madowga ahaa markaas oo taariikhdu ay tahay 1945 ilaa 100 sano ku dhawaad ka hor ayay xoreeyeen amaanallah